ra-isul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdibare iyo wafdi u hogaamino ayaa saaka wanmba baxay magaalada new york ee xarunta qaramada midoobey oo kaga qaybgalayo kalfadhiga toddobaatan iyo sagaalaad ee golaha guud ee qaramada midoobey halkuu dhiggaa sanadkan ee kalfadhiga golaha loo dhan yahay qaramada midoobey ayaa ku saabsan inaan cidnan laga tegin oo si wadajira caalamka uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bini aadamka jilaelka maanta iyo kuwa mustaqbalka raisul wasaaraha xukuumadda jamhuuryadda federaalk soomaaliya mudane xamsen cabdibare ayaa ka hadli doonaa doorka muhiimkae qaaradda afrika ee dejinta ajandayaasha caalamiga idoo si gaara xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo asaas u ah helitaanka nabad iyo horumar waara